arxaas la noqo lacag la-aan waa mawduuca hadalhaynta dhaliyey ee diinta ka fog ee uu ka hadlay sheekh xasan alwaajidi oo ah qaari diineed maxaase laga sheeg sheegayaa arrimahaasi kusoo dhawaada xubinteena sheek sheek daawadayaal laba cisho ka horba waxashaashadaha qabsaday hadalkii isna isla hadalhaynta dhaliyey ee xasan alwaajidi uu sheediyay kaasoo ahaa hablaha social miidiyaha ka jaasa ama se tictokta iska duuba ee ka ciyaara in ay u baahan yihiin rag tahayna inay raggu guursadaan dumarkaas si loo yareeyo waxaas ama falalka ay sameynayaan hablo tira badan iyo dumar tiro badan ayaa si kala duwan uga falceliyay waxaanaadmooday in sheekha ay kula yaabanaayeen aragtidan cusub ee uu soo jeediyaah in haweenkaasi la guursado waxaana dad badan a isweydiinayaan talow siday macquulku tahay in gabadi ay siday doonto yeesho nin dartii waxay u muuqatay wax macquulka ka fog balse mar kale waxa ka sii yaa badan inuu isla mawduuc kala keenay isla maanta waxaanuu yidhi sheekhu dumarku waa inay afar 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 isugu tagaan oy hagbado u galaan ama ayuuto hadba sidaad u taqaano si ay u guursadaan hal nin oo qurux badan gebdho isjiel afar gebdhood oo isjeelo saaxiiboeh oo ayuuto iska darsamaswalhaysada hobal iska darsadaano afartiyoo heliyaanno adiigko qurux badan ka heliyaanno qarashkani ku dhiibanoyoo haraysda nibad dhulka nibad hadla gabdhoontii aqbalo doonamumale tanna waxa ay hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada saacadihii uu dambeeyey dad fara badan oo wax ka sheeg sheegay ayaa jira balse si kooban hadaynu usoo qaadano suldaanka dhalinyarada somalilan wiilka ay ugu qoran tahay barhiisa bulshada oo faalladan dheer ka qoray ayaa waxaa ka muuqata hadaladiisa inuu ku taageersan yahay sheekhu isagoo leh war shaydaan baa degdegay imsid kuleah degdegina isagoo ujeeda kuwii hortii guursaday waxaase su-aal badan dhalisay dumar badanaha ay isweydiinayaan iyadoo ay ka mid tahay axlaam casiisi oo kamid dhallinyarad baraha bulshada isticmaasho ayaa soo qortay waxaana dhaqan diineed iyo mid islaamitoona maaha maadaam dumarka muslimiinta a aanay wax waajibaad kasaarn bixitaanka s waxyaabaha guurka sida meherka oo ninka ay wajib qasba ku tahay hadaba sheekandhan magaca diimd wata ayaa adna wuba leyaa gabahii wi ku mhersas iyasi biis sidi indida talo seekuwaxa mooday in dumarka soomaalidu ay noqdeen hindi goorm ayaas diinti ay fars eena mise waxaa u sheegayaa diin cusub oo timi oo sheegaysa in dumarku ay bixiyaan meherka waa su-aalaha badan ee dadka faraha badan la isweydiinayaan hadaba guntii iyo gabagabadii maxay kula tahay sheekhan inay ka ahayd soo jeedinta arintan aragtidaadasema ku raacsan tahay waxaan aad mooddo inuu ka fog yahayba diinta waa markaynuu eegno madharka guud e aan fasraada ahayna tabintii anigoo hodan farxaan xuseen hodan murtiya xubinteenna sheeg sheeg horyaalka warbaahinta soomaaliyeed horyaal t v